kulanti wacan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka neefta xanaa ahay oo aan u helaynay isbeddelada horumarineed ee magaalada cadaade ee gobolka galgaduud ay samaysay 10-kii sano ee ugu dambeysay. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa isbeddelada dhinaca biyaha ah ee magaalada cadaade ee deegaanada kale ee hoos yimaada ay sameeyeen. In ka badan 25 ceel biyood oo ah kuwa reerka lagu qoda ayaa ku yaala cadaade iyo nawaaxigooda. Sidoo kale waxa ay ku shaqeeyaan habka casriga ah ee solar system ama ka faa'iidaysiga cadceedda qoraxda. Wadaniga halgamayo horar weerara jira. Wadaniga halgamayo ardan kula socda jira. Wadaniga halgamayo horar weerara jira. استعمار وهيش بدون قري سبتاجرا استعمار وهيش بدون قري سبتاجرا horay aniga inta aan gudoomiyaha oo ahayn maamulkeeda iga horeeyay wax badan deegaanka ka hirgeliyeen laakiin anigu waxaan tirakoobkooda hayaa intii aan joogay intii ka horeeyda marka waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago wixii ku kordhay oo ceel la qoday kuwa hadda la qodayo ceel la saaray soo laro intaba inaan idinla wadaago dayactirka ceeshu hadda wax iska joogtaa waayo ceel aan laba jeer iyo saddex jeer la dayactirin inta anugu mas-uuliyadda haya ma jirin laakiin taasi ma ahan wax weyn waxaa wax weyn ahaa laba arrimood ayaa dhinaca biyaha aad ugu kortay deegaanka aniga markaan gudoomiyaha noqonaya deegaankan kama jirin hal ceel oo soolar leh horta kama jirin haddeerna inta ceel soolar la saaray weliba dhammaantoodna ay degmadu in la saaro sabab u aheedna hadeer aan idin tiri doonaa inta hadeer u diyaarsan oo rabo sanadkan labada bilood soo socota in la saarana iyagana inaan idin sheegan rabaa inta ceel la qoday oo boor hooloho markaas ka bacdi la qoday ceelasha dadku afsoomaaliga u yaqaanan riig la qodayna inaan in la wadaagaan rabaa inta diyaarsan oo hadda lagu jiro ama birtu inta ku go-day laga tego iyagana hadda la diyaarina iyagana inaan idin sheegan rabaa waxaa ceesha hadda meesha ku taallaahi deegaanka ku taallaahi waa ilaa 25 ceel degmada cadeedo ay ka kooban tahay marka 13 intii anagu aan mas-uuliyadda hayaa laga hirgeliyay degmada cadaado iyo nawaaxigeeda 12 kale waa iga horreeyeen waxaa ugu horreeya inta anugu joogay ceelka layla farjanno oo magaalada cadaado meel ka mida ku yaala oo dhinacaas qorax ka soo baxa kaxiga waxaa ka mida ceelka layla horyaal oo dhinacaas qorax udhaca magaalada cadaado ka yaala oo hay-adda la yiraahdo ay qoday NRC waxaa ka mid a ceel kale oo isna la yiraahdo halqaboobe oo dhinacaas galbeedkasna magaalada kaga yaalo hadeer la qoday oo shirkad ganacsi ay qodatay waxaa ka mid a ceel la yiraahdo ceel baraf oo isna magaalada cadeedo agteeda ku yaala oo magaalada dhexdeeda ku yaala dhinaca hogol agtiisa ku yaalo ceel labaad ayagoo hirgeliyeen ah waxaa kaloo ka mid a ceel booda dhowr ceel laga qoday oo ka tirsan degmada cadeedo xinjilab sidoo kale ceelaa laga qoday dibira ceelaa laga qoday gidheys ceelaa laga qoday baliguuleed ceelaa laga qoday carmooley sidoo kale ceelaa laga qoday baxdo sidoo kale hal ceelaa laga hirgeliyey waxaa sidoo kale ceel laga hirgeliyey qaayib ceelaa laga hirgeliyey waxaa sidoo kale ceel kale laga hirgeliyey dhagax dheer 13-kaas ceel waa ceelasha hadda shaqeeya ee lacabo shaqaynaya markii intaan maamulkeenaan shaqaynayay deegaanka laga hirgeliyey waxna dad ganacsata aan u fududaynay inay hirgeliyaan waxna hay-adaha samafalku ay hirgeliyeen intaasoo ceel ayaa deegaanka kusoo korortay oon hore uga jirin sidoo kale waxaad ogtahay laba ceel oo iyaguna galbeedka waxaa jira shaqa ka socota qoodid ka socoto iyagana weli ma hirgelin inta laakiin 13-kaasaa ka hirgashay marka 13-kun hadda way shaqeeyaan markaan intaas waa ceelasha hadda la qoday oo shaqeeya waaye deegaanka kusoo siyaaday waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ceesha soolarka aan saarnay oo dhammaanta soolarka la saaray
oo horay hal ceel oo solar la anaga uguma naciman mashruuc waxaa jira galmudugta laga qabtay oo World Bank qabtay oo degmada cadaado bis la siiyey markaan mashaariic badan ku guuleysanay oo 10 ceel solar kugu saaray oo 10 ceelna dhammaantood aan ku guuleysanay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wasaaradda maaliyadda galmudug iyo maamulka degmada cadaado iska kaashaday marka mashruucaas markii uu horeeyay ka bilownay iyo hal mashruuc oo yar oo ka horeeyay NRC IRC oo ceelkan hogol noo saaray marka inta haddeen ceel ay saaran tahay waa 13 ceel ceelka ugu horeeya waa Roobdaay oo ceelkaas magaalada dhinaca laga soo gala ceelka labaad waa hogol ceelka kale waa wakaaladda ceelka loo yaqaan dawladda hore ay uga tagtay magaalada cadaado ceel kale waa ceelkan horyaal qorraxda ku yaala oo NRC ay qoda asagana soo la saaray labada matoor labada ceel ee ku yaala godin laba oo labada soo la saaray midna matoor cadde loo yaqaan midna matoor madowe loo yaqaan cade kibir sidoo kale soo la saaray bowda dhagore sidoo kale soo la saaray 10 ceel ka faa'iideystay kamid ah ceelasha aan tirinaa inta badan iidoole soo la saaray biyo guduud soo la saaray galisoor ayagana soo la saaray baxdo hal ceela soo la saaray gidleys ceela soo la saaray marka haddeerna waxa soolarku u diyaarsan yahay oo hadda insha allahu ceelka ducleey iyo xanjilab oo ku xiga labadaas ceel haddeer barnaamijkooda ducleeyna waa gabangabo xanjilabna insha allah mar la gudageli doonaa marka waxay noqonayaan 14 ceel ay noqonayaan markii la isku daro ceeshaan labadan marka lagu daro 16 ceel waa ceesha oo soolarada helaya insha allah oo laba hadda ay sii helin 14 hore waaye marka intaas waa horumarka guud ee ku siyaaday dhinaca biyaha markii hore oo ceesho aysan helin ceesha hadda waxa weli ugu sameeyimsan ceesha kuwana miyiga ka qodan yihiin kuwa magaalada ka qodan yihiin kuwa miyiga ka qodan dadku dhibay ku qabeen qofkan matoor uu kicinayay shidaal ku baxayay dadka baadiyaha ka imaanaya dhibay ku ahayd hadda markii la saaray soolarka maalintii oo wax matoor ma la daaraayo waxay mishiina ma la kicinayo biyaha dadka reer baadiyaha iyo dadka reer miyiga xoolo biyo laga gado hadda lama yaqaano qof biyo laga gado lama yaqaano laga yaabay booyad martimaada in laga gado ilaa biyuhu waa iska socdaan waa laga faa'iideysanayaa dadkii beeraha ay u isticmaalayaan baadiyaha fooga qofku inta tuba iska jiito ayuu geysanayaa marka horumar weyna laga gaaray magaalada oo kale markii la helay inkastoo hadda ceesha magaalada aysan wada lahayn ceeshii heshay ka faa'iideysatay biyihii aad u dhimeen dad badan xarumaha danta guud oo dhan waa geliyeen masaajidyada xarumaha maamulada qof kasta oo dad masaakiin ah fara badanna waa maradii la helay soolarkaas wax badanaa dad ku faa'iideystay inta dhiman hadda waxaa cadaado gudaheeda waxaa dhiman ceelkan ceel baraf iyo ceelka la yiraahdo farjano iyo harqabobaa dhiman saddexdaas ceel ayaan la saarin saddexdaas haddaan saarno hal qiime ayaan u geli lahayn oo dadku ka wada faa'iideysto marka waxaan leeyahay dadka si aad iyo aad iyo aad ahay barnaamijkan lagu guuleystay waxaan ahay cabdirasaaq al cadaala la soco qaybta saddexaad ee barnaamijka maanta xanaa ah oo aan ku eegi doono isbedelada magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug ay ku tallaabsatay 10 sano ee u dambeysay